هيئة مارينتا مصيبوين كقرن كصوماليات الصدمة يا مانت الجديد وذا الشحنات جرجارة قدرت دق ماذا أفجو يا جبل كشبلا هوسة جديد كان أجاري يا سداد جاري أي واحد أي وذين راشين لو جوتر قال الشعب ككون ولدق ماذا أفجو يا يدق أنا ذا كحيران كواس أي سامين كسو جارتي فتهد وبيج الشبل اللي كسم يا هالكاسي إسكو دوها الرماة جرجار كي جبل كشبلا هوسة يا أمها النقي قدومي يا هيئة الصدمة يا دمان هو جانك هيئة أمر والبؤتها جن caawinta bulshada Soomaaliyeed sidoo kale waxa gargaarka ka warbixisay agaasimada saaro waxaan joognaa baqaarka kaydka baqaarada kaydka hay'adda maareynta masiibooyinka sodma waxa maanta halkan ka direynaa 8 baare oo 8 gaari oo sida macaawin shixnad gargaar ah oo ka kooban 6000 oo qoys gaarigeena uu sido 750 oo ay ugu tala gashay hay'adda maareynta masiibooyinka dadka masaakiinta ee وحيليه فتهادي ان وبيغ الشبيله ان او اي كميت دغمده افغويد ميلها اد ودرن او اي هدا ديباتوينكا لغا سو شيغي اي هيئدو اد اوغو غورمنيسا وخا غرب كيغا تاغن اسدوها ان غرغاركا شبيلده هوسه وزارده غرغاركا مارنت مصيبوينكا هلكان وحان مهدعلين اوغ مهدعلينيا هيئد الصدمه oo nagu wareejisay maantay baqaaradeeda anaga joogna 6000 oo kiish oo saaran 8 baabuur u jeedaan sadmo way mahasan tahay waxay ka jawaabtay baahidi ka taagneyd ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose maadaama ay tahay sadmo hay'ad weyn oo aad u ballaaran hay'adaas way ku mahasan tahay ayada iyo gudoomiyaheeda iyo maamulkeeda gaar ahaan agaasinka gargaarka marwa sahra marka sidaas darteed ee maadaama aan wakiilka ahay maamulka koonfur galbeed wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka isku duwaha saciid maxamed cadceed sidaas darteed waxaan mahad ballaaran halkaan uga mahadcelinayna ee wada shaqeynta ka dhaxeysa hay'adda sodmo iyo maamulka koonfur galbeed oo ka inay ka jawaabto baahiyaha ka jira ee gobolka Shabeelaha Hoose si ay meel u dul istaagto sideedana waxa way maantay way gurmadeen sodmo shaqadii laga rabay bayna qabteen wayna garab taagan yihiin waxa xusid mudan in sidan oo kale dhawaan sodma ay gargaar u dirtay degmooyinka Awdheegle iyo Balcad oo uu fatahaad ka geystay wabiga Shabeelle Maxamed Soofeysan Shabeelle TV Muqdisho